dalka Filipiin ayaa ka dhabeeyay hanjabaadii uu jeediyay Mareykanka. Dowladda Filipiin ayaa si rasmi ah ugu wargelisay Mareykanka inaysan cusboonaysiin doonin heshiiskii ay wada galeen labada dowlad. Heshiiskaas ayaa u ogolaanaya in ciidamada Mareykanku ku tababartaan gudaha Filipiin ayna dollar tus la sameeyaan ciidamada Filipiin. Madaxweynaha dalkaasi Filipiin ayaa horey ugu hanjabay inuu ka bixi doono xiriirka taariikhiga ah ee uu la lahaa Mareykanka, waxaana uu intaasi raaciyay inuu la shaqeyn doono Shiinaha.